Soomaali laan magaceenni fiicnaa muuqeenni dheeraa dadku milixsanaya caalamkuna ma jeerteen qarankii midaystaan mugdaa kala dhex galay oo kalamaag xun baa jira marinkeenni toosnaa shacabkii midaysnaa shacabkii midaysnaa mas xun baa dhexda u galay haddaan mawla maarayn waxaa laysla marayaa meel xaaja murugto bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigu ah maxamuud maxamed arkaysana jooga waxaan duubayaa gabay aan kaga hadlayo xaaladda dalka waxaan ahay abwaanaan murtida shaarac soo dhiganay muhmal kuma bineeyeen marba waaga joogaan magaciisa sheega oon ku kala macneeya nabaddu waa macaanto waa naas la muudsaday Soomaali laan mida magaceenni fiicnaa muuqeenni dheeraa dadku milixsanaya caalamkuna ma jeerteen qarankii midaystaan mugdaa kala dhex galay oo kalamaag xun baa jira muusa u sababo haddaan mawla maarayn waxaa laysla marayaa meel xaaja murugto qof kastoo mucaaradi cadho uu madnuun yahay iyo murugo iyo ciil muuse uu ku talagalay inay xaaja murugto muraad wuxuu kaleeyahay muddo aada u fara badan inuu meesha haysto keligiis ka maaro wax mucaano sheegsana marinba u banaanaan meel uu kasoo galo doorashona lasoo marin oo masalo la yaab leh xaajadu meelmeelana muuqaal qaribana waxa meesha joogee madaxda isku sheega ama munaafiqiin baa mise waa malcuuniin dalka ma iyaga iskale dadku xoolahooda hadba meeshay doonaan madaxa ugu jeesaan muuse u dhegayso waxaad mooye qooqaaratiyo maluhu waa beene mugdi baad ku socotaa maamkaas ku socotaa waa malaako halise mowlaha ayaa garan meesha halka uu miskaa dhigan waa lagu mashquulay muuse iyo warkiisiiyo meeraysigiisaa 100 meel runta u jira maan ka maarin guuro iyagaa mutaystaya gidin lacumlayaashana laga dhiga masaakiin waxay igu maqaalaa jin magaagii baa jira muusena kadaaw sida madaxdana ku fara badan iyagana maruun baa lala dhici masaafir marinkeenni toosnaa shacabkii midaysnaa mas xun baa dhexda u galay madaxiisi muuqdo ismacaanilaayo dabadana muskula jira xabad muusta mooya aan maranku mari karin dhacdashaysa soo mari sun khatarana la soo miray ku soo qaaday madaxoo isagaa muraad leh qarankii midaysnaa carab xuna mariid iyo mucuud la dhacdo 100 meel ku kala eri waxa maragma doontaa rag ayaa meelmeelado xukunkii maroorsho meel daran u lixshee si bal muranka loo dhimo saxiixaan macno lahayn qalinka u marmarinayo maanba way dambaysaa sirta ay maleegeen waa waxay ka maaraan muuse iyo warkiisa iyo maamulkiisa hoosiyo xisbiyada mucaarada mar haddii ismadhaafi u dhexgalay ismari waa ana aan ismuuso kala miirtilaacay nin mucaaradaan ahay kun bilmo wadani baan u sidaa mashiinka midyanaad waxaan ahay midig bid xisaysto meel kastoo mashaqo iyo ismaandhaaf ka jiro muranimo ka jiro xume anu kala maqlaan loo ku midaysan cudiddo muruqana iskaashada halka imaamka saaraan geel muusanayo maalin soo murdinaye mawlaheena mooyeeyaa laga martaba troon muhadhana waxay tahay dadku laysla marayaa muuse inaa tahay runtii macanga weyn oo madax adeg wax sheegto aan muftaax firaashirin iska madaxad kowo oo mid adiga kugu daran midse waxaan ku leeyahay xukunkii maqluub iyo u rogto maqluubkii mugdi baad ku socotaa meeshuu siyaad maray marinkiisi raacday inaad tahay nin madaxo wax maquulin karaya maamku kuu tilmaama madaxdii xumaatana dadku inuu mucaaradu waa mid soo jireenoo waa lagama maarmaan miyir soo cagaa dhigo haddii kale mindiya firo iyo marin cidhiidhiya muddo kororsi doonto maran weyn abuurto sharcigiina maalmahan meel kale ma yaalle midigtaas ku sidataa mid tidfarayar baa tahay maalin baana kugu filan intaad meesa shaareen milyan aydin dulanteen cala wadla madluulo gidigood mustacajiri midigta isku saarto adoo maalqabeeno madaxweyne qaran la'a mucsur lagu istaajo waxaad xididda muratiyo micidaha lagaa guro cadho mirantay waayo mawjado burxamaya mushaaqida qaranka
dinta loo macnaysiyo boqoshii midowdiyo salaatiinka muqdhoor mushtariyo wax garad iyo mushtariyo wax garad iyo odayaal markhaati ah diintayo maslaxadood midig taad ku saydhay ismadixintu waa maxay dalka maadiga iskale dadka maadiga dharay sida cawl xilmood wado meel maaka maqano waxba haysmaqiiqine bawshadaa cabsamaya intaa meel xun intaani in muulkusaani kuu liqin malahaaga beentii yuu ku gelin maqaatire yuu ku gelin maqaatire noloshaada maare maxastaa xaggiiniyo haalaagin maatoo isku kicina mooryaan muddo kuu dhammaatee doorashada macno u yeel ama meesha soo dhaaf inaad meesha dhaafta way kula melmelantoo kuuma muuqanayse muddaad meesha saarayd aada macaansanayso maqaan aada ka gaadhay mudda ii dhammaatee mid kale aan ku korsaday wax la maraya maahee doorashada macno u yeel ama meesha soo dhaaf. واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتوم بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها